kulanti waxaan oo wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhawoow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maracada show qodobada barnaamijkan ku kula wadaagi doona waxaa kamid ah dawladda Iran oo gacanta ku dhigtay ruux u basaasaya Israa'iil macluumaad ku saabsan basaaskaasi dawladda Mareykanka oo Ruushka ka doonaysa inay ka jawaabto waxa lagu yiraahdo daandansiga ay ka wado xuduudda dalka Ukraine dawladda Turkiga wada jirka ee maanta ay sameeyaan ciidamada dawladaha Turkiga iyo sidoo kale Azerbaijan iyo macluumaadyo ay ka mid yihiin Netanyahu oo eedeyn u jeediyay qaadiyasha qaadaya maxkamadda isaga uu saaran yahay oo ku saabsan dhanka musuqmaasuqa qodobadaas iyo kuwa kale ayaan kugu wadaagi doonaa falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka marka la ku soo dhawo maracada show wararka naga soo gaaraya gudaha dalka Turkiga ayaa waxay shaacay ka qaadayaan in ciidamada dawladda Azerbaijan iyo kuwa dawladda Turkiga ay sameyn doonaan dawladdu wada jir oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan ciidamada dawladda Azerbaijan iyo kuwa dawladda Turkiga sida uu ansixiyay madaxweynaha dawladda Azerbaijan Ilham Aliyev iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi dawladdu kan oo maanta bilaaban doona ayaa wax la sheegay in la soo gabagabeeyay doona 8da bishan ay ku gudo jirno inta dawladdu kan military uu socdo labada dhinac ayaa waxa la sheegay inay sameyn doonaan tababar wada jir ah sidoo kale waxay ka wada shaqeyn doonaan sidii ay isgaarsiin toos ah labadooda u adeegsan lahaayeen dawladuskan waxa soo qaban qaabiyay oo iska kaashanaya saraakiisha ugu sarreeya ciidamada dawladda Turkiga iyo kuwa Azerbaijan waxana arinta ay ku soo beegmaysaa iyada oo dhawaan saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda Turkiga ay dabooqashay ku tageen magaalada Baku ee caasimada dalkaasi Azerbaijan dhawaan dawladda Turkiga iyo Azerbaijan ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis muwaadiniintooda u ogolaanaya inay baasaboor la'aan isaga kala gudbaan xuduuda labadaasi dawladood sidoo kale labada dawladood ayaa waxa la filayaa dhawaan inay kala saxiixdaan maalgashiga ugu badnaa iyo heshiis danka ganacsiga oo bilyan dollar ay ku baxayaan sida ay sheegeen masuuliyiin ka tirsan dawladda Azerbaijan isu soo dhawaanshaha dawladaha Turkiga iyo Azerbaijan ayaa sii xoogaystay tan iyo wixii ka dambeeyay markii dawladda Turkiga wacdar ay ka dhigtay dagaaladii ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh oo diyaaradaha droneska ay ku guuleysteen in ay baabi'iyaan fariisamihii ciidamada dawladda Armenia ee dagaalka kula jira dawladda Azerbaijan wasiirka gaashaandhigga dawladda Turkiga iyo sidoo kale ninkii iska lahaa fikradda diyaaradda Bayraktar TB2 ayaa dhawaan waxay gaareen magaalada Baku iyadoo halkaas ay kula kulmeen masuuliyiinta dawladda madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa dhankiisa wuxuu ballan qaaday in munaasabada ciidda uu ku dukan doono magaalada Shuzi lagu magacaabo halkaas oo ciidamada amaanka ee dawladda Azerbaijan ay gacanta ku dhigeen kana qabsadeen ciidamada dawladda Armenia dawladda Turkiga wada jirka ah ayaa wuxuu noqonayaa mid ka mid ah kuwa ay sida wada jirka u sameeyaan dawladaha afka Turkiga ku hadlay iyada oo dawladahan dhawaan ay doonayaan inay sameystaan isbahaysi gaar ahaaneed markana aan eegno ciidamada dawladda Iran iyo masuuliyiintooda ayaa waxay ku dhawaaqeen inay gacanta ku dhigeen basaas la sheegay inuu Israa'iil u shaqeynayay sida lagu baahiyay wargeyska Young Journalistic Club oo ah urur dhalinyaro ah oo ka dhisan gudaha dalkaasi Iran macluumaadkan oo la baahiyay Isniintii shalay ayaa waxaa la sheegay in faahfaahin dheeraad ah aan laga bixin ruuxaasi la sheegay inuu ahaa basaas Israa'iil u shaqeynayay sidoo kale macluumaadkan laguma sheegin in ruuxaasi u dhashay Iran ama inuu asal ahaan uu ka soo jeeday Israa'iil qoraalka ayaa waxaa lagu yiri basaas u shaqeynayay inaya Israa'iil ayaa xabsiga la dhigay xilli uu ku sugnaa dhanka bari xuduuday wadaagaan dalalka Iran iyo sidoo kale Azerbaijan waxana ciidamada dawladda Iran ruuxaani la sheegay inay ka qabteen gobolka dhanka bari ee dawladda Iran gaar ahaan meel ku dhow xuduudda Azerbaijan iyo sidoo kale Iran sidoo kale waxa la sheegay in ninkani looga sheekaysan yahay inuu xiriir u la sameeyay dawladda kale inta isla markaana uu la wadaagi jiray macluumaadka dhanka sirdoonka sida lagu sheegay qoraalkan laakiin dawladda Iran faahfaahin rasmi ah kama aysan bixin ruuxaan iyo sidoo kale halka la sidoo kalena lama sheegin waddanka uu rasmi ahaan uu ka soo jeedo dawladda Iran ayaa dagaal adag waxay kula jirtaa maamulka yahuudda Israa'iil kuwaas oo la sheegay inay ka dambeeyeen dilalkii ugu dambeeyay loo geystay saraakiisha ugu sarreysa dawladda Iran ee dawlad gacanta weyn ka geysanayay sida la sheegay sameynta barnaamijka hubka nuclearka ah Israa'iilna waxay qatar ay u aragtaa oo bariga dhexe ka jirta maamulka Iran kuwaas oo ay ku beegsanayaan gudaha iyo banaanka dalkooda markana aan eegno Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dawladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay in dawladda Raashka ay ka doonayso inay faahfaahin dheeraad ah ka bixiso waxay ugu yeereen daandansi oo ay ka wadaan xuduudda dalalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka waaxda arrimaha dibadda ee dawladda Mareykanka ayaa sidaasi sheegtay maalintii shalay oo Isniin ahayd kadib markii afayeenkooda wariyaasha u la hadlay waaxda waxay shaacay ka qaaday in dawladda Ruushka ay dhaqdhaqaaq xoogan ay ka sameysay dhanka bare ee dalkaasi Ukraine waxana la sheegay inay tahay midii ugu dambeysay oo ay xiisadda ku kicinayso dawladda Raashka waxa kale
la sheegay taasi inay dhaawac xoogan u geysan kareysay xiriirka tooska u dhaxay Ruushka iyo Mareykanka kaasoo u muuqanaya in uu sii yaraanayo tani markii xilka uu la wareegay madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden saddexdi bilood ee la soo dhaafay isagoo wariyaha la hadlay Ned Price afayeenka waaxda arrimaha dibadda ee dawladda Mareykanka ayaa wuxuu sheegay in dawladda Mareykanka walaac xoogan ay ka muujinaysaa dadaalada ay xukuumadda Moscow doonayso in ay ku fariigeliso gudaha dalkaasi Ukraine waxa kale oo uu sheegay in dawladdaasi raashka ay doonayso in ay gacanta ku dhigto gobolka Crimea iyo gobollo kale oo ka tirsan dalka Ruushka oo dhanka xuduudda ku yaala sidoo kale waxay sheegtay in iminka xaaladda ay u muuqanayso mid ka sii dareysa laakiin waxaan doonaynaa buu yiri afayeenku in Ruushka sharaxaad dheeraad ah ay ka bixiyaan daandansigaasi ciidamada dawladda Raashka ee ka wadaan dhanka xuduudda ma jiro wax horo ka soo baxay dhanka iyo dawladda Ruushka oo arintani ku aadan Mareykanka si aad ayuu kaga soo horjeeda dhaqdhaqaaqa dawladda Ruushka ee ka wada gobolka Crimea waxa kale oo madaxweynaha dawladda Mareykanka Joe Biden si toos ah ula xiriiray madaxweynaha dalka Ukraine isagoo u ballan qaaday garab istaag xoog leh inay u muujin doonaan hadii Raashka dhaqdhaqaaqiisa uu ka sii wado gudaha gobolka dhinaca kalena midowga Yurub iyo saraakiil ka tirsan dawladda Ukraine ayaa waxa la sheegay inay ka wada hadleen dhaqdhaqaaqa ciidamada dawladda Ruushka ay ka wadaan gobolka midowga Yurub wuxuu si aad u kaga soo horjeeda dhaqdhaqaaqa ciidamada dawladda Ruushka ee gobolka Crimea iyo gobollo kale waxaana ay taageersan yihiin ciidamada dawladda Ukraine inay ammaankooda ay adkeeyaan diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan midowga Yurub iyo sidoo kale dawladda Ukraine ayaa waxa la sheegay in arintaasi ay ka wada hadleen waxa kale oo midowga Yurub ay muujiyeen inay si toos ah u garab taagan yihiin dawladda Ukraine waxaana ay ku tilmaameen arin aan la aqbali karin dhaqdhaqaaqa ciidamada dawladda Raashka ee ka wadaan dhanka gobolka madaxweynaha dawladda Ruushka Vladimir Putin waxa shaaca uu ka qaaday in marnaba ciidamadiisa aysan gardarro sameyn doonin laakiin ay adkeyn doonaan amaanka xuduudahooda ugu dambeyntii kulankii ugu dambeeyay u dhaxeeyay dawladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee la xiriira biyo-xireenka Itoobiya ka sameeyayse biyaha wabiga Nile waa fursadii ugu dambeysay heshiis looga gaari karay koor intaysan Itoobiya dib u bilaabin buuxinta biyo-xireenkaasi waxa sidaasi bayaan ay soo saartay xadii ku sheegtay dawladda Masar kulankan ayaa isniintii shalay ku soo gabagabowey magaalada Kinshasa wada xaajoodiyadan waxa ay ka dhigan yihiin fursadii ugu dambeysay ee ay tahay in saddexda dal ay ka faa'iideystaan si heshiis ay u gaaraan koor xilliga daadadka sidaas ayaa wiira bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Masar todobaadkii tagay madaxweynaha dawladda Masar Cabdi Fattaax al-Sisi ayaa waxa uu sheegay in ay jiri doonto xasilooni darro aan la qiyaasi karin oo ka dhacaysa gobolka hadii biyaha dawladda Masar ay heshay uu saameeyo biyo-xireenka Itoobiya ma jirto cid hal dhibic oo biyo ah ka qaadan karta dawladda Masar cid kasta oo doonaysa inay isku daydana ha isku daydo ayuu yiri cidna ma qiyaasayso inay ka fogtahay awoodaheena ayuu yiri madaxweynaha dawladda Masar Cabdi Fattaax al-Sisi Suudaan ayaa hadda waxa xiisad dhanka dhulka ay kala dhexaysa dawladda Itoobiya taasoo salka ku haysa dhulbeereedka gobolka Alfashaqa waxaana sabtidii dhowlatis military ay wadajir ay la sameeyeen dawladda Masar hadalka cusub ee Masar ka soo baxay iyo kuwii toddobaadkii tagay ee uu jeediyay madaxweynaha dawladda Masar Cabdi Fattaax al-Sisi wuxuu cabsi dagaal uu gelinayaa gobolka waxaana taxliiliyayaasha saadaasha ay rumaysan yihiin in hadii wada hadallada Kinshasa ay guuldareystaan oo dagaal uu ka dhici karayo gobolka sida ayaad u aragtaa xiisadda u dhaxaysa saddexdan dowladood ee ku saabsan biyo-xireenka Itoobiya ay dhisayso qaybta hoose aragtidaada ku reeb fadlan like saar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada qaybtan qayb xigta intaan ku kulmi doono xidhan kaga tagayna sida iyo nabadgelyo.